Abdullashina waxa uu kamid ahaa saraakiishii SNM ee waqtigoodii qaaliga ahaa iyo naftoodii u horay halgankii wadanka dib loogu xurunayay daaquudkii nidaamkii kala taliska ahaa. Abdullashina habeenkii sanadkii 88-kii ee magaalada Hargeysa sida miidamada loo soo galay waxa uu wataa guutadii Sayid Cumar ururkii saddexaad. Waxaa noo suurto gashay in aan gurigiisa ku booqano oo aanu bal ka wareysano xaaladii halganka iyo isaga noloshiisa haatan uu ku sugan yahay. Xasan, waan kaaga waran. Asalaamu calaykum. Horta marka hore halganka waxaan ku biiray 86-kii. Markii hore waxaan ka tirsanaan jiray gaaska koowaad guutada 15-aad xariirad baan joogi jiray. Dabadna halkaa waa laygu xidhay. Waan ka soo baxsaday magaalada Hargeysaan, soo galay magaalada Hargeysaan ka tallaabay. Waxaan meesha la yidhaaha Balle Cabane ayaan ka tallaabay. Qudhaxraamaalaan SNM-ta ugu tagay. Rag badanoonu askartii isku ahay ayaan halkaa iska helay. Waa lay kaxeeyey, waxaa lay geeyey meesha la yidhaaha Dibiile. Runtii waqtigaa ragga askartaa SNM-ta aad iyo aad bay ugu baahnayd. Waa dee waqti dagaal bay ahayd. Dagaalkana dee aqoontiisa ninkii lahun baa loo baahan yahay. Muddo markii aan joogay meesha waxaa lay dhiibay guutadii Sayid Cumar urur ka tirsanaa ururka saddexaad la yidhaaho. Ilaa iyo intii aan gudihii aan soo galay ururkaasan taliya ururka ahaa, habeenkii lasoo galay Hargeysa, dagaalku wuxuu ka soo bilaabmay meelaha Sheekh Cumar. Saddex guuto ayaa soo galay Sayid Cumar iyo 20-aad iyo ciidanka Sancaan. Ciidan dee xoog leh ayaa qaybta fadhiyey. Ciidankaa qaybta fadhiyey oo dee waa qaybtii 26-aad ee laga xukumi jiray waqooyi oo dhan, ciidamada waqooyiga ka xukumi jiray. Marka ciidan xoog lan halkaa ku soo galay ayaan ugu nimi. Kadibna ciidankaa waanu jibinay qaybta gacantaanu ku dhignaha. Subaxii ciidan gaaska 2-aad ka tirsanaa oo taysiya meeshaa deganaan jiray ayaa nagu waabaristay. Dabadna ciidankii uu kala jabay, wax dubu noqday, wax gudaha hore soo galay, wax galbeed u cararay, firxad baa ka dhacay. Markaa amarkii dagaalku uu kala lumay. Mar hadduu ciidanku jabana dee waxa weeyaan amarkii dagaalku ma shaqaynayo. Intii markaa sheshuun baa wada soconaysa. Halkan lacagtan gol janno ayaan isugu nimi aniga iyo Axmed Dhagax iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cilmi Galaan oo maanta jooga iyo Aadan Cadde. Ciidanka markaa meelaha halkaa isugu yimi ilaa 90 nin baan odhan karaa ayaa markaa halkaan isugu nimi. Runtii dumarba waxay noo keeneen xoogay sharaaba iyo cawano way noo dhigeen guri weynoo deyr lahaa meelaha laagtaa gol janne labada laago tashishe. Rag badanoo dhaawaca markaa goobtaa joogay oon maryaha ku xidxidhaynay. Dagaalkaasu maalinba sibuu ahaa. Tigniko ilaa 5 baabuur baan odhan karaa. Iyagu wallahi habeenkaa ma tirin karo, laakiin qoryo suuga iyo qoryo nooc walba ayaa nagu soo dhacayo. Suugaasa ugu xoog badnaa taangiyo beebeeya kuwii Talyaaniga ah. Marka hal beebee baanu halkaa iyo qori suugaanu ka qabsanay. 120 baan watay ciidanka ah oo ciidankii Sayid Cumar ururka saddexaada. Iminka haddaan qiyaaso, maan soo tirin, laakiin haddaan qiyaaso ilaa 20 nin. Raggii way kala tageen, qaar Yurub bay maanta jiraan, ayaana dhaweyd ka wada hadlaynay. Inta halkan joogta ilaa 20 nin ama ilaa 22 ayaan odhan karaa, inkastoonan tirin. Ninka la yidhaaha Shiine Muuse Googoay
in maxaan ku jiraa xamarci maxaan ku jiraa ninka la ilaaha Mustafa Abdullahi oo rag ah bay maalintii hore inay igu jiray 7 nin aha kamid aha madaxa ayay wax iga gaareen dabarna geed debla ayaa la qaadan nabar xoog leh ayaa madaxa iga gaaray waxaa dhaqtaraha hagaagsan markaa joogay ama de wax dad lagu daweeyaa ma jirin dhirta hoosteeda dadka lagu daweynayay ninka la yiraahdo Xaaji Cumar Askar ayaa maskaxda waabay soo dhacday ayaa Ilaahay sabriiga dhigay oo dadkii ha dhaqtarka ha maskaxda ha waabay soo dhacday ha waanu joogaa agaasimo maanta ka yahay dhaqtarka guud ee Hargeysa wallahi wax hawlahood saasi ma jiraan da caruurteedu maan la meelaha maanta tayada waxaan ku ilaawaa oo kale oo aan marmar tayadaba ku ilaawaa markan arko islaamo aad u jilicsan oo ay yidhaan hooyo bal iska waran dabeedna waan salaamaa maxaa may garanaysaa maya kuma garanayo hebel ma garanaysaa waa ciidankan markaa taliya ururka ka ahaa nin ka mid a ha hebel waan garanayaa hooyadii baan ahay dabeedna islaantii dub baan u salaamaa waraysi baan la galaa islaantaas waxay ii sheegataa dhibaatooyin fara badan oo aan maanta waxba ka qaban karay ayaa ka mid a waxaa kaloo ka mid a raggii aan taliya ururka u ahaa qaar maanta dhaawac yihiin naafo yihiin oo maanta wax allaaliyo waxay hayaan marmari yimaado shil hadda malaakan waa boo idin dhaama caana jilaal canba can dareen bay soomaalidu tidhaa oo isle war isagu malaa waxba buu hayaa dabeedna markay ii yimaadaan inaan war halkaa ama inaan yaroo waxbarasho ayeyday ama hooyadoo markaa tii ninkaa dhintay dhashay ama tii uu qabay ahoo inaan kan dhashay markuu xaaladooda iga warramo aan dhibaatooyinkooda aad iyo aad tayidaba maalmaan ilaawaa oo ilaa 10 cishoo dambe aanan tayada dub xasuusan fikirka dadka aan dee mas-uulka ka ahaa ama mid aan mas-uul ka ahaado ama mid dhashayba ha ahaato markaa dhibaatada ay iga sheegtay sida aad imaa intay waraysanayso ayaan islaamaha intaan u waraysto markay dee isu kay sheegtay aan xasuusto ninkii qiimaha badnaa ee halkaa ku dhintay ee ay dhashay dub baan islaantii u waraystaa dabadna dhibaatooyin badan oo dee aanan maanta wax allaali waxaan ka qaban karayaa aan jirin maanta dadka dhaafada ama islaanta caynkaasoo kale ah xitaa naafada qaar baan qornay qaar baan agoontaa qornay inta islaanta noocaas oo kale ahayo de markay tiraha agoontaa ama naafada oo dhinkaas yidhaahay igel aad bay ii dhibtaa wallahi xasan u taasaa maanta marmarba aan tayda muddo ku ilaawaa xasan waxaan leeyahay 12 nin iyo 5 hablood iskuulkay dhigtaan mid baa jaamacadda ku jira markaa ka nin baa iga bixiyo Ilaahay ii soo diray inta kalena meelahaas un baan la batuluqsada wax shaqoon hayaa imika haba yaraatee ma jirto intii lasoo galay marbaan haye ninkii loodhan jiray Ilaahay oo naxariistay Yuusuf Cabdigoobe uu raggii security-ga uu qoray WFV-da uu qoray ah aan ka mid ahaa taasaa shaqa iigu dambeysay waxaan soo marnay gurigaas ku nool tahay iyo xaaladda jowla gurigaaga yaa maxaa fariin uu gudbinaysaa markaa adigu fariintaa gudbinaysaa maxay tahay waxaad tahay ninka wadanka usoo halgamay maantooda joogtaa waxa fariintan gudbinaya waxay tahay dadkan ka soo sheekeeyay naafada ama agoonta dee agoon lama oran karo maanta laakiin waxaa jirtay dadka dhintay ragay dad ay ka tageen oo maanta dee qaar jaamacada ka soo baxay iyo qaar in dee nin waliba wixii uu qaban karaayo in dadka hoos loo eego oo dadka hoos loo eego mid waliba wixii uu qaban karaayo mid dee jaamacad ka soo baxay baa jira mid dee nin kasta wixii uu qaban karo in dadka hoos loo eego ayaan anigu soo jeedinayaa waa sidaa dukumadihii kala dambeeyey soo maray mar walba wax carab ku dhufan jiray mujaahidiin wax loo qabanaya wax allaaliyo wax loo qabto mujaahidiin oo magac mujaahid ku soo baxay haba yaraate ah haale ma jirto ka loo
naafada ku jira ayaa la oran kara waa ka ugu sareeya qaar badan oo naafada ku jira in kale la qori waayna way jiraan oo way buuxaan wax allaaliyo wax la qabto taaban karo ma jirto mid hore iyo mid dambe toona siyaad bari waxa loola dagaalamay dee wixii in xukuumadiisu ay samaysay waa la wada garanayaa weliba dadkan waqooyiga ay ku samaysay soo maad garan ilaahay nagu guule maanta nabadaas ayaynu hayna horta waa ilaahay mahadi laakiin waxa ay dadka deesoo halgamay in la xasuusto bal sidii wax loogu qaban karo haba yaraata ah in la xasuusto dub loo yar eego ayay ahay marka abdullahi ninka maysleeda wixii ay usoo halgantay waa gacan waaslmlimintii way hesho ujeedadeedii way ku guulaysatay ha way ku guulaysatay way ku guulaysatay way nagaadee horta nabadda joogna waddankiina waynu helo taargit baynu helo taargitkii dee waa kaa maanta aynu helay soo maad garan laakiin dee waxyaalo badan baa la tibayaa waxaana waxaan ka rajaynayaa ilaahay bal dadka maamulka maanta haya muuse biixi cabdi kow ka yahay oo dee raggii waddanka usoo halgaleyna ka mid yahay haddana sidii la doonayo mujaahidiinta la rabay inuu waxugu qabto marnaba umu qaban manuu soo eegin soo maad garan war dadka ha la xasuusto raggiina maanta maamulka haya ama ha ahaadaan qaar salaamtii ahaa ama ha ahaadaan dee qaar halganka u ballaadhnaaya dad baa dibadda ka dagaalamayo dee dhaqaale ka soo bixinaayay muu haynta xabadda ridayuun halganku qaar baa gudaha ku jira aan garanaynaa waraaq halkan nooga soo diri jiray oo kolba xaaladdu halkay marayso iyo ka soo warami jiray oo ka dibadda joogay ka dir nabajaadka ku cunaaya ka wanaagsanaa gudahaanu ku jiray bal haddana waxaynu eegi doonaa cabdilaahi shiine iyo noloshiisa iyo halku goobtu ku nool yahay cabdilaahi gurigan isagaa wuxuu ku dhalay 12 caruura oo ay wiil ka mid uu jaamacadda u dhigto oo isagu uu la tacaalo bal markaa daawasho wanaagsan halkan walaal waxaan ku jira ilaa 4-15 sano meelaha halkan 8 caruur yaa kimta iskuulkii ku maqan yihiin imisa iskuulka dhigtaa waxaa dhigta ilaa 5 ila jaamacadda ku jira qadahan yari soo maa aragtid ayaan u kirayna waxeekan waa kuwa gurigan ku jira gurigan ku jira waa kan markaasaan waxay martiya ii yimaada iyo markaa arrintaas ugu yaaba laba xaas baan leo imika mu sheekh baan marka ka arrinta igu adkaa sheekh baan geeyay soo maa kaa markaa imika gabadhaana kula hadalsan baa imika halkan ku jira soo maa kaa markaa intaasun baan u kirkiray ayay islaanta u kirkiraysaa